tartan kubada cagta ah oo dhawaanahan magaalada Kampala uga socday ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda caalamiga ah ee East Africa ayaa la soo gabagabeeyay. Ardayda Soomaaliyeed ayaa kala mataliyay kulliyadaha ay kala dhigtaan iyadoo kulliyad walba ay ka qayb gashay tartanka ayaa waxa kulankii kama dambaysta ahaa isugu soo haray kooxaha mataliyay kulliyada businesska iyo kulliyada engineeringka oo ay halka ciyaar xiisa leh ku dhexmartay. ugu dambeyntii kooxdii ardayda Soomaaliyeed ee mataleysay kulliyadda engineeringka jaamacadda East Africa ayay guushu raacday iyadoo halka bilado iyo koob lagu gudoonsiiyay ciyaaryahanadii iyo kooxihii muujiyay ciyaar wanaaga intii uu koobka socday. Waa kan gudoomiyaha ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaalida ku nool Uganda Abuukar Yaraabe, qaar ka mid ah guddoonka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha Uganda iyo mas-uuliyiintii ka qayb gashay xiritaanka tartanka u bogaadiyay hoggaankii soo abaabulay tartankan. Waxaan u mahadcelinaa tiimkii maareeyay waxa waa ciyaarta quruxda badneed ee halkan ku soo bandhigay laakiin laga guuleystay aan nasiib ku yeelanin sida quruxda badan maareeyay waxa waa ay u aqbaleen guldarrada ay u aqbaleen in koobka maareeyay waxa waa ay u gudoomaan walaalahood engineeringka. Waan uga hambalyeynaa waan uga mahadcelinaa kulliyadda engineeringkan waxaan leeyahay waa maasan tihiin waan idiin hambalyeynayaa. We are international university. Today I'm not among Congolese, but I'm among this beautiful association who made a very, very big achievement this year. And I never seen a Somalian association more active since I met Shukri. She's a very active woman, and I'm proud of all the association today because togetherness that you have today, that is showing also the unity of Africa tomorrow. Today we can be together through sport. We can be together academically, we can be together through culture. Waxa farxad iyo maanta inaan ka soo qayb galo tartan kubada cagta oo loo soo gabagabeeyay ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda East Africa. Tartankaas oo dhaxmaray kulliyadaha engineering iyo business ee guusha raacday engineering, waxaan leeyahay hambalyo, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda East Africa walaashay Shukri Cabdul Qadir Nuur, sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gudoomiyaha sportska Soomaaliya ee dalka Uganda walaalkay Hiraabe, maamulka sportska sidoo kale Bashir Naale nagala joogo, gudoomiyaha jaamacadda oo ka soo qayb galay barnaamijkan, dhammaan intii ka soo qayb gashay waxaan leeyahay waa mahadsantiin. Maanta goob joog waxaan u nahay, waxaan daawanay labada faculty, Faculty of Engineering iyo Faculty of Business oo ciyaaray ciyaarka madambeysa ama final ah, wixii guusha raacday engineering. Aad aan ugu faraxsanahay labada tiimba, waxaan leeyahay hambalyo, waa wada guuleysteen. Maanta farxad bayna tahay inaan kasoo qayb galo maanta xiritaanka koobka jaamacadda East Africa, fakultiyada kala duwan ee loo qabtay tartankan. Ugu horreyn waxaan baryalahay tiim ku guuleystay koobkan. Marka xigta waxaan leeyahay insha allahu tacaala xaggaas ka sii wada horumarka iyo isdhexgalka ardayda. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa jaamacadda East Africa, gudoomiyahooda Shukri, maasha allah dadaal badan soo gaartay. Waxaan kaloo yacni munaasabadan aan uga faa'iidaysanayaa anoo ka mid a maamulka sportiga uu nala joogo gudoomiyaha Hiraabe. runtii sportigu dhinac walbaba waa isdhexgalka bulshada, waa loo baahan yahay haddaad arday tahay iyo haddaad shaqaale tahay iyo haddaad business tahayba inaad sportiga ka qayb qaadato waa muhiim. Waxaa maanta si sharaf leh oo qurux badan ku soo gabagaboobay koobka ardayda Soomaaliyeed, fakultiyadooda kala duwan ee jaamacadda International University of East Africa. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ardaydii ka qayb qaadatay, si gaar ah maamulka ardayda Soomaaliyeed jaamacadda East Africa ay hoggaaminayso gudoomiye Shukri Cabdul Qadir iyo wasiirka sportiska iyo dhammaan madaxdii kala shaqaysay. Waxaan idin leeyahay aad u mahadsantiin Shukri iyo sidoo kale wasiirkeeda sportiska oo dadaal badan soo bixiyey kuna soo bixiyey inay markaas u sameeyaan fakultiyada kala duwan ee jaamacadda East Africa ardo Soomaaliyeed in isdhexgal u sameeyaan. Dadaalka ay soo bilaabeen ciyaaryahanada ama kooxaha kala duwan, kuwa businesska xilligii hore ayaka fiina ay ku guuleystay markii koobka la furay, laakiin galabta waxaan ka xumahay in injineeradii ay qaadeen anagu businesskan la jiray run ahaantii, laakiin kubaddu waxaa la yidhaahdaa waa caddaan iyo madow. Ugu dambeyntii gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda East Africa Shukri Cabdul Qadir oo dhexda u xiratay in tartanka uu heerkan soo gaaro iyadoo ujeedadoodu ahayd isdhexgalka ardayda u dooratay inay hoggaamiso oo u mahadcelisay intii ku garab istaagtay qamsoobinta tartankan. Alxamdulilah, ilaah mahad iska leh, waxaa waaye tournamentigii muddo noo soo socday, ilaahay wuu noo dhameeyey alxamdulilah. Waxaa kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan
فقلتي إذا دماي هل كان كود ديلين دمان تود وحلاه هم بليه إسكودي إذا إسكوسمين وحكل روا سجارة إنه وهم بليه إنجنيرين كا نسيب كييجا سعيد وحلاه هم بليه ييجا وهم بليهنا فقلتي إذا كلنا ييجا وحلاه وحوا وإسكود وإسكود ديلين نسيب كا إنك هيلي ييجا وحوا وهم بليهنا وحكل روا هل كان إنه وهم هاد علشة قدومياش جامعة ذها ولا لذي يدمان قلي برسيدنتيا سلامون and Nathan all of them وعروينا ومات عليه وحكل عروينا هلك وقومات عليه وزير محمد برة هذه هذا وما سنت عليه قرب استاق أنا قرب استاقتي عسين وقومات علينا شافعي عثمان علي سومالي كابل تي في كمبالا. Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyay hab cusub oo online ah. E-payroll wuxuu ku fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo ku ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta oo adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxa ka go'an inuu ka caawiyo weeraragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.